السلام الله عليكم أصحابتك وحيران شانال كيغ وايدين سلامي دمان تينا ميل ألالا ميشا الدنيا دافيه ذاك غنوشيين أصحابتي ذا قاليغ إيه ما انتو حانو ودا ماسك او وجيغ قروح كاغ ديغايو ومركي أميل آديسيد ساعدا كهر أمرسن كرتيد إن شاء الله ماسكا سحوك كومن يهي ألابهان انت نويالو وحاكمت دي أصحابتي ذا انت نشا إيطالو انت نعان بورا إيالو سا وجيدين انت نبريس عدو شيدنا إيوجيرو وحيرو هروت إيه إيو عانه قرورك نسان ناتورال يوغورت سيدا اتقانيت انت نوحا إيالو روز وطر سا وجيدين هلا هاسوق كوبان يهي إن ماسك هين او وجيق قروح سدونا واكا سا وجيدين نشاد واتنا عانه بورا وحيدان واسوقي جينا إن شاء الله بريس كعد هروت إيو عانه ناتورال يوغورت إيه وحاكو درسانايا وحير او روز وطر إيه waxaan aroos watarka ku soo shubaya laba macalga oo gabaahana insha Allah maadaama ay aan oo natural yogurt oo ku jiro oo qoynaayo halaas sab fiican isku soo labaaya masha Allah asxaabteeda probay maskan aad oo heli doontiin waana idin cajibi doona insha Allah hadii Ilaahay yiraaho wax isku hubtidna way isleedahay oo wajigu ka haleena isdhaheeni waaye maadaama uu wax natural leh uu ku kooban yahay taas darteed wajiga waxa uu dhimaayo wajigana quruxu kaaga dhigaaya insha Allah markasta waxa fiican waxyaalaha anaga oo wax noo dhimeenin mis aan hubno inoo wax noo dhimeenin wajigeena ina baroweyno oo na marsana insha Allah wixii wax ayaa kaaga soo baxayo waayo shay iska marsatiyo oo qasaareysid ma aha waxyaalaha oo jeedid wax oo nafaqo oo wajiga ku galaay waay maasha Allah wajigana qurux kaaga dhigaayo wajiga xataa wuu ku cayilinaya insha Allah barowey asxaabteed qaaliga ah maalinta ameel aadaysiin saacada ka hor waa marsan kartiin isbuuci saddex mar laba mar waa marsan kartaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad barowey doontiin aadna kasoo heli doontiin insha Allah waa ka sasasa isku soo qasay hadda wajigayga aan marinayaa wajiga ma iska soo dhaqan sidiisa ku marsanayaa markii uu igu soo khalalo oo wajiga aan soo dhaqo sidoo ku soo baxo waa ila arkaysiin insha Allah waa kana asxaabe wajiga ma soo dhaqin hadaaya ugu dambeysii dhaqitaan insha Allah hadda waxa sameynayaa inaa oo marsado maskihi masha Allah wax badan aan ku joogaya ilaa nus saac camal oo ku joogi kartaa intuu ka qalalay adigu waa iskaga joogi kartaa insha Allah hadda waa marsaneyna hadii Ilaahay yiraahdo bismillaah maasha Allah waxaan dhan wax oo ka heli doontiin waaye asxaabteeda qaaliga ah nashada wax tare wajiga u leedahay bariiska cad sidoo kale anti-aging oo leeyahay insha Allah waxa is leedihiin wajigu ka haleynayaana ma aha wax taroon ni lahaa doonaa insha Allah barowey aniga aad oga helo wajigeega waxyaalo oo kiimiki ama marsado waxyaalahan saan oo naturalka ah aan wajigeega iska mamariyaa maasha Allah quruxeen ii tahay wajigeega maasha Allah fimanka wixii dhan oo uu ka noqonayaa aan huruud wax badan ku darsanin hadda maadaama huruud wax badan aan ku darsado hadaan ku darsado wuxuu iga noqonayaa wajiga fiman ay iga soo baxayo taas darteed wax yar islay ku daray adiga hadaa doonto ku marsan in waa ku darsan kartaa cafan si oo wajiga jaalo kuugu soo baxo qurux uu noqdo akasa sasla u marinayaa wax oo cabsi oo khatid ma aha inuu wajiga ka haleeyo mise asleeda wajigu iga dheelayaa waayo waxyaalahan dhan wax oo natural ah waaye oon ka heli doontiin insha Allah marka saas la iskaga marso hoosh oo kor qabsan kartaa inta hoosh haysid wajigaaga asagoo wax ku marsan masha Allah waxa aad ku samaysana maxaa la dhahay caano booraha natural yogurt waxaas dhan wajigaaga wuu nafaqeynayaa qurxoon ka dhigaa insha Allah hadda marka wajigeega oo mariyo oo soo qalalo oo soo dhaqo soo ku soo baxo ayaa ila arkaysa hadii Ilaahay yiraahdo laazim leh ma aha markii aad meel u socotid inaad marsatid
waxaa samayn kartaa markasta adi isleedahay inaad isxasuusatid waayo qofka noloshiisa asaga inuu xasuusto waayo laazim ma aha qofka markuu meel aadaayo leh inuu wax marsado akaasa wejigana waxauu ka qaadayaa maqaarka oo maxaa la dhahaayo oo dilmay oo ka qaadaa quruxun kuu soo baxaa qurux waxaa la dhahay fara ku heen waaye adiga haddaa gacanta isku haysid maasha allah korkaa quruxu kuu soo baxaayaa akaasa asxaabee halihii oo kaa hiro fraysalka waa gishan kartaa maalmo kale waa marsan kartaa wax kaa uraayana ma aha waayo fraysalka kuu dhaqaalaynaayo markaas halahan kala soo marsanaya markaas isku soo laabanayna insha allah waa kana asxaabee hadda waa soo wada marsaday wejiga dhanaa kusoo wada mariyey hadda waxaan samaynayaa waxaan ku joogayaa ilaa iyo 20 daqiiqo camal adi ilaa iyo 30 daqiiqo markoo iisoo qalalo insha allah ayaa isku soo laabanaynaa oo iska soo dhaqa insha allah ila socda asxaabteeda qaaliga aada oga heli doontiin anaa idinka hubo insha allah broweya waxa isdhahaysiin yani waxaan wejigu kaaga dheelaana ma aha wax oo natural ah waa uu wejigaana ku qurxinaayo insha allah markii oo soo qalalo oon soo dhaqo ayaa isku soo laabanaynaa insha allah waa kana asxaabee hadduu iisoo qalalay wejiga dhan oo taagmayaan ku leeyahay insha allah waa soo dhaqayaa markaa soo dhaqo ayaa isku soo laabanaynaa insha allah waa kana asxaabee markii aan soo dhaqay wejiga sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay insha allah waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontiin aadna barowey doontiin bliis haddii ay ugu cusub tihiin subscribe ii dhaha sheer dhaha like dhaha comment kasoo dhiibta waa walaashin yasmiin oo idin leh kulanti dambe oo qiimo leh maca assalaama Come back to life, I'm still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clean our throat. Even if we fall, we will rise up and